وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلوى وراكي غاليا عبد الميسي. إن لما أنتي نسولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا سولوا هذا سووا هذا الانتباه. إن فنتو وشيء قاليه. فنتو حلو بعيا مرة وربينا بنك صارقتهم. إن لما بحنا إن واحد لقى القرية لما بحنا إن واحد لدوق دوقه. لكن وحلو بعيا واحد شرو إن لا شيء. قفكم بالعدة كواحد ونعكسن إن ورك عديستو. qofku waxa wanaagsan inuu warka cadeesto dad badan oo waxaan arkaa social media in si qaldan wax u fasiraayo laakiin xaqiiqda rasmiga qof inuu taabto oo gol ma jiro way cabsii oo baqayo cabsii oo qaraabo ka baqay cabsii oo tolkiis ka baqay cabsii oo ka baqay in umadaas kale hadii arato runta saxda ina ogaato waxa loo baahan yahay geesinimo saaide waxa loo baahan yahay adiguna ka baqin qof asaagaada waxa loo baahan yahay in aad u heeliso qofka walaalka dibanaha wa in aad u heelisa qofka dibanaha gabadha saqiirta 12 jirka in sida loo galay aawad ognahay la dilay ya in hadane la sii qarqarinayo ceebaheeda la sii qarqarinayo waxe tahay la sii qarqarinayo arinka wuxuu yahay in banaanka la dhigo oo la soo dhigo oo indhaha caalamka horta way soo arkeen oo way daawanayaan dhamaantiin waxa idin ka codsanayaa waxay tahay dhammaan qof walba oo reer Galkacyood ah inaad fartiinteeda iga gaarsiisiin qof walba oo reer Galkacyood ah labada dhinac meeshooda wax ka degnaado fartiinteeda waa in uu si directi u gara hadaatiin muwaadiniin Soomaaliyeed hadaatiin dad ummada Soomaaliyeed jecel waa hadaad doonaysiin in ummada Soomaaliyeed ka baxdo waxyaalahan oo maanta aan ku jirno waa si direct iyo inay fartinteedu gaartaa waa inay si direct u gaartaa hadii aad maqli jirtay shalay qabiil la isku aaneenayo hadii aad maqli jirteen qabiil la isku aaneenayo loo dilay heblay en hadii aad maqli jirtay xoolo isamaad la kala dhacayo oo baawur la kala dhacay xoolo la kala dhacay hadii aad maqli jirteen maanta arinku sidaas ma aha sida saxda aniga aad idinku sheegaa ani qofka ma cabsado en qofna kama gambado shar garee dhamaatiinba shar garee hala soo bado umad Soomaalida waa inay soo badataa en sida uu ogtiinba gabadhaas masakiinta Aisha waa 12 jir 12 jir nin askulusta oo qamri cabe ama qaad ka soo dhargay inuu kufsado madilaya aqligaada aw garaadkaada aw fiya nin qad soo cunay asxan ha duwaba u geeyay wiilku wuu qayray wuu kufsaday ya wuu ka tagay way laakiin asbaabtu u dilay feeriya waa horta dadkiina waxyaalo badan indhaha iska kufsi maahan arinku kufsi maahan arinku waxa maraysa aana hore lagu xumeynayo en qabiil qaar lagu xumeynaa ummada Soomaaliyeed en marka waxyaraba qof walba oo Soomaaliyeed inuu fahmo ani ma baqay qof aan ka baqayo Ilaahay abuurta ma jiraan runtu umba jeclaha mar walba inaan soo barandhigo ma ihiin qabiil laakiin waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed doonayo ummada Soomaaliyeed dhibaatada ku jirto inay ka baxaan dhibaatada ah qabiil la isku aaneenayo galgacaysa ula socotiinba waxa wada dego laba qabiil labadaas qabiil majority han ugu awooda badan qabiilo badan way degaan oo way ku nool yihiin qabiilo badan way ku nool yihiin oo ha ahaadaan majority waa dad yar laakiin waxa qaasatan galkacay tago laba qabiil oo ku awood badan waa majerteen iyo habargidir waagii hore waxa dhici jirta galkacyo in baawurta la soo kala dhaco in la soo dafo halkaan la keeno waxa dhici jirtay kan baawur in laga dafo halkaas la geeyo fiiriya hadalkayga waa in aad fahantiin hadalkayga waa in waxa u haysatiin mudug inuu ka dhamaado qabiil mudug kama dhamaana qabiil waxa ku jiro qubxi reer galkacyo wallahi ugu billahi ugu talaah wada wax galkacyo degan waa ku faarin waayo waa dadkii isku dili jiray dhiiggooda miri jiray
gabadh idii soo labaatan jir maanta loo banaa baxaa lagu leeyahay waa been iyo kadaabiin. Waa dad ku tashtay ummadda Islaamka in ay baabi'iyaan. Waa wax soo jiray. Haddaana dadkaasi ummadda laga qaban kalkacyo dadka degan oo idin la soo saarin oo Itoobiya ama meelaha loo qaybin oo dadkaas loo kala saarin. Wallaahi ugu billaahi ugu tallaah hal gabadha arkoosiin war kumanaana la kufsanayay. Weekend kaliya imisa la kufsaday? 12 jir aa sheegaysaa. Ma ahan arrinku. Arrinku ma ahan nin iska qaad cunay oo qamri cabay wiil. Hablo badana waxaa arkaa meelaha kusoo qoray. Raggi Soomaaliyeed saas waay. War xag xataa dumaraa ku jiro arrinkan ka shaqeynayo. Qabiil ahaan ugu shaqeynayo. Idinkuna waxaad aaminsantihiin Soomaaliyeen. In gabadha masaakiinta ee nin masaakiin. Nin caadi oo qamri cabe ama askuluusta inuu soo baxay kufsaday may shergaray dhammaantiin waa reer kale kacayood. Anaa runtu u sheegayo wallaahi ugu billaahi ugu tallaah labadaas qabiil meesha wada degay anaa runtu dhammaantiin waa shergaray. Yaa runtu qof ma dhibto. Dad waxaan arkaa ma ilaahay laga baqo gabdhaha maxaa loo kufsanaya maxaa loo yeelaya waa pen kala ebiyaal waa kuligood. Waa wax qarinayo, waa qaar ooynayo, doonayo views, waa qaar si kal u doon. Laakiin runta dartiin. Qoladan leeyahay majerteenka hadda kahor waxay sameeyeen inay dhanka galmudug ay u gudbeen gabar ay kusoo kufsadeen. Yaa? Waxaa dhacday labo wiil kahor inay baxeen si qaab daran ay kusoo kufsadeen galmudug inay tageen ay galgees kala tageen. Gabar soo kufsadeen meydkeedana meesha la keenay lagu soo celiyey. Reer galmudug way duugteen. Haddana waxaa dhacday dhankan kale in gabar kale lagu kufsado eedana la soo celiyo. Arrinka ma fahmaysaa? Arrinka waxaa waaye waa qaniya kaa fujiso. Arrinku idinku ma fahmaysiin. Waxaa waa arrinku qaniya kaa fujiso. Aniga qof aan ka baqa ma laha. Qof aan ka baqaayo oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Dhammaantiin waa shargaraya. Runta saxdiga anani la wadaagayo. Dadku wax bay qarqarinayaan. Mudug waxa lagu leeyahay dad wanaagsan waay. Waa dad aad iyo aad u fiican. Waa been. Siiba dadka gaalkacyo dego. Labada qabiil ay kasoo joogto majority ahaane. Waa waxay doonayaan wax kale maaha. Waxay doonayaan inay ummadda Soomaaliyeed u bidaamiyaan shalay waxaan ku jirnay. Haddaa maqli jirta geela la kala dhacay. Oo qabiilkaada laga dhacay geel kala soo dhac. Haddaa maqli jirta baawra la kala dhacay soo dhac. Haddaa maqli jirta walaalkaa la dilay u soo aanay ee u soo celi. Haddaad maqli jirtay maanta may waxay maqraysaa. Waxaa maqraysaa 12 jir la kufsaday 12 jir kala soo kufso. Waa galkacay waa wax xaqiiq ah. Wallaahi ugu billaahi ugu talaabay ma tishoogoy. Waxay maqraysaa hadda feeriya host diba u laabane. War dirkii aan horonaa dirkii isdiri asxaan. Asxaan isdira inta gabdhaha yar riiska oo 12 jirka ku fasa leedeenay. Ooy, Mooriyantiyay, waas naqaanahay. Wixii Mooriyanti, halow, labada dhinaca haystaaniga. Waa qolooyinka majerteenka la leeyahay iyo qolooyinka meesha habar gidir la leeyahay ee dhanka kale joogo. Halow, haddaa diiga Islaamka shalay baneysa jirteen oo aad isdiri jirteen, isdilkii aad dhaamo. Laakiin inta gabar laga kufsanaya, halkaana gabar laga kufsanaya la soo celinaya, aad yar wallaahi ugu billaahi ugu talahay ma yeelino. Ma yeelin ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi inaa hal xabo oo qof bil'aadan inta social media ka hadlis runta ina ka hadlin. Waa wax wada been abu wada marinay. Iqaar baqayaan. Iqaar oynayaan. Iqaar baafata dhib ku jiraan. Waa hooyada Soomaaliyeed ee la dhibaateeyay. Qof hal shinin siiya malahan. Laakiin hooyada Soomaaliyeed dhibka way qarsanaysaa. Laakiin waxay rabtaa inay uwadka eedana dirto. Waa xaqiiq. Uwadkeeda diraysa way soo baxayaan haddana kuwa kale dhibkii meesha ka bilaabanaya. War hadda ma aheno heshiiskiina wuxuu la gaarayo. Haddaa la socotiinaba gaalkacyo ummadda Soomaaliyeed. Wallaahi dadkiina qaabka wax u fahantiin waa fahmi la'aan. War week core social media ahayd gabar masaakiin ah oo dhanka kale ugu fasaday oo 13 jir ah. Tan waa 12 waxay jirtaa 12 sano iyo bilooyin. Tan kalena 13 ay jirtay. Yaa, hooyo Soomaaliyeed dhashay. Yaa, waxa kufsada wixii ahaa gadigan kale oo kufsaday oo waa la soo celiyey. Haddana waa kana qaybtan kale la keenay. Caayshe kaliya ma aragtay dhibkeeda.
ومدى كلام أركتي ميا يا هذا رجال والله والله وقلت لقلا ووح لو قلت لقلا ووح لو قلت لقلا ومد شرجري ولا ليالو ولا ليالو فرتين تيد وح أبا حنا دت كان قال كعيد دكان كفرتها إسكو عروصي دونيو إني حبلها حتى كفران حد فيرسو هدي جبداني جبداني جبدا مساكين تا هدي هدي عيد ماذا قلب كسيدة بدلا هدي أنا ور قادم قلمد كدورين كدورين دي جود إن صوبنا سن والله بالله طلع سترتيب إني بحنا إيه أنا كفس صوص ما ينام يالك حافظ الله أناو يال ور ما تقندو يا وسو أنا ينام يا وريا نكا هذا الدورتي دني حاف مركو إما هذا أدر معانا سو ناكسرو كل هذا وعوك يري ما تقنا وكوجود ينام أرجوك سربابته كوجود وروح كلام هين وكوجود ينام والجديد الوحيد وحاس ما يسون باس ما ينام وحاس ما يسون باس ما ينام دنيو وعوك يري وحاس ما يسون باس ما ينام أرضي ده هذه أم عين كذا قرية هالسيدة إمليشي ده هاي إموريانت هاي إتوجد هاي وبحين قد يكلين أدين الجبر ساقف صدين فيريا وبحين الجبر ساقف صدين الجبر ساقف صدين جريسة وسيد حيتو من جري كوان كلاني سدد بني إني وصل عبتين إيجن الجبر إني كوسدين ميشد كسوعليين بالكش أكى هذيجو هذيجو بالكش أكى وحاس ما يسون باس ما ينوى هدي أو وناك يورقت وناك ورقة ما أدر بنت يرن وح أكل تقارين أو إلهي أبو تمجران وحد كويسير جبر مساك جبر مساكين أنا نيق مقيل أمشي بلا أو مساكين أقصده ورواكما نيك إنه جبر كفصد باور إنه كوقات جري معلمة هي سكره نيك معلمة هي سكر إيشك نيك معلمة صار هي سكر إيشك ما تشرو وام حي وام حي نيم مساكين إلا بوضو جبر مساكين إلا وضو لقاتو لا معلم لا صو هيستي يا هل معلم لا إلا صو هيستي لسعلي يا سميكرو وحا سميكرو نيم موريانو قري وتو خب وتو كحمان وتو أنا وتو إيه ما سميكرو مساكين دواب قوق هايو أركي جبردان سقيرتا إنو كوقوق بحو أم كو أركع صدو يا مجرو مهليسد مهليسد والله وبالله وطلعي إن الهلين مثلاً إذا هاي جبر مساكينة ويري ريسو عيالك حافظة إنو وط إنتو جينا هود كموكو هاي كرا فيريا هوية ذا وحي شاكتي هوية ذا عايشة قرشة وحي شاكت ساقال الساعة حوينيما إن باور إيغو اللوضو لوغو كاني قريه بابكي لوغو توري حيقة ساعتي سوغير ذا ورنين لعاق هستو أو هانتي هستو أو هانتي هستو ما أودا ما أودا ما أودا معناه ما أودا إنو قبر صغيرة كفصة دمي للاب بدن وهلايا للاب بدن أيو هلايا ويركرا شاني طبان دولارات أو تورنا لواسن دولارات تورنا سادة دولارات دورا لكن تنوى آنو يا نين باور وطو نين باور وطو مل قبر دورا وهلكرا ست صفر سميسان او حلاله او عادي او ترتيبه لكن وحال قنية قنية كافو جس ارين كاسا لوضع تير كالكعيوت وادت حن وادت امد الصوماليات انت او قلي وادت توقا نهابين قائنين امد الصوماليات ان لغي قبتوا وان حكومة ملقاركا وان سميسا دات كان اني ماسكي قادو ايو كل جود لبدا نع لبدا ان يسوودا اروسا حريق خوتي او افرتو اي ملك لا دجسو اي كلا ررتو ددكان كلا فوغويسو يفهمسا قال كاي وا انيمال بيبل وادد وحوشه وادد عوانه وادد انا وح وح اسكو اوغلن لبدا نع ددك اهايدان با وادد والله بالله بيني مشيغوي شيق ملا كفار ملحن وا كل جود علماء ملحن يا وادد دونيو وادد دونيو مالين والبو مالين والبو مالين والبو إن دبعت عصب كنان ودبعت بيم كوشيغو يعني أنا قف أكعب صدق أنا رنت يجوم ماو أنا رنت يجوم ماو أنا قف أكعب صدق ماله قبيل كم عب صدق شخص كم عب صدق رنت أمبا معناها شجع لجمي يابو إن أنا كم بضو وكل ما كره صور قال كعيوه كل جين وري وسوق هذا كي كعب هاي رنت شجع يصور كفارة وتين رنت أني شجع
waxa ku tiyeen sheegaya war isdil haba isku dhufta laakiin hablahu aanama galaan hablaha aanama galaan inaa isku aanaysiin isku dishiin isku baabisiin haddana saqiir ah xoogtiin markaas waxa lagu leeyahay naaga badan soo banaan baxayaan habri gabdhi wala kofsaday ha doni meeno doni meeno ragu doni meeno ya ya waxa hooska wada ninkeeda waa bal waxay ana iga dhaacsiinaysday ninkeeda soo kofsanay waxa leeda doni meeno doni meeno doni meeno ana iga dhaacinaaya aniga iga dhaacinaaya heer kaalkacyo ku faarinay badtiin waxaas idinkama yeelayno ummada soomaaliyeed yeeli mayso banaabaxa sheegaysiin wax walba aqriya huud iyo adcaam haddaa aqrisiin wallahi inaa inta geli inta maka bixinaayo inaa inta geli inta maka bixinaayo ilaa labadaas qabiil meesha wada dego oo ugu awoodda badan la kala raro mooyaane labadaas qabiil ilaa la kala raro ciddan liyama jirteenka ya iyo cidda habargidira meesha degan haddaana la kala rarin adeeryaalow gaalgacyo nabad noqo mayso wallahi inay nabad noqonayn adeer wallahi inay nabad noqonayn nabad inay noqonayn ummadda soomaaliyeed waa in laga qabtaa dadkaani waa in kan halkaas la geeyaa kan halkaas la geeyaa waa haddaa doonaysiin nabad haddii kale maano laba toban jira sheegay sideed jira ala kufsaday ala kufsanaa meydkeedana la keenaa masaa waxaa soo istaagaysiin ee ragga rag nin ciyaal yariisaa kufsaday ciyaal faacali ciyaal faacali waxma kufsada adeer adeer sheer garee shantiinaan boqol halkan ku jirto sheer garee dhammaantiinaba haddaa ilaah ka cabsoonaysi reer kaalkacyood reer kaalkacyood maba sheer gareena waa kufaare ya waa kufaar reer kaalkacyood maba sheer gareena ummadda soomaaliyeed kale ka sheer gareeyo ya waxaan haysta waxay tahay dadkaani doonayo ummadda soomaaliyeed ummadda soomaaliyeed inta u galay inta idinkuna kuwaysiin gabadhaa la kufsaday shiiqaa la dilay kaafiraa la dilay bala adeer waa la iskaga soo degay hantidii la kala boowi jiray waa la kala boobay waa la kala cunay waa la kala dilay wixii la waa la dilay hadda gabdhihaa soo haray waxaa soo qabanaya wiilkaana soo qabanayaa cabdulaamiisi sore waa walaakii qaliya sheer garee dhammaantiinaba ummadda soomaaliyeed dhamna waa soo qabanaya qof walba ra'yigiisa laakiin ma doonayo anigin qof jirjiraac meeshaan rabo qof jirjiraac karbaashka daaragta usoo gelaysaa gudoomiye kacab aad baan ku salaamayaa salaamullahi bacad sore waa dhowaa niyo ni horta aniga ilaa xalay aad baan u xanuunsanay damiirkayga horta wixii xalay aan la kulmay iyo ilaa shalay waxaan arkaya wax aan ka sheekeyn karaa maahan ma fahantid niyo anigu deegaan iyo dhul baan ka imaanay oo intaa la isku dilo oo dhibaato intaa aragtay ka dhacdo geridu mar bay nolosha dhaantaa la yidhi ma fahantid gabadha saa u yar gabadha saa u yar oo u qurux badan soo baxayso wallaahi uu igu bilaa igu talaa labaatan sana xamar deganaay la isdilaayo naagaha iskama taaban jirin dumarka iskama dili jirin waan wax aanan weligii arkin oo xataa soomaaliya foolxumu ah wargeysyada saaka jornaal jermala lagu soo qoray magaca soomaalida waxay yeelaynaysaa qabaail qaar u iska qaadayaan hadda arrintii habagadiri madeertan iyo leelkaasay isdhex wareejinayaan kolley waxay aataba niyo annaga ceeb baa noo soo jiideen waa wax laga xumaado caruurteeni maanta nolol adag inay ku koraan oo waalidka ay ku koriyaan si aa aragtay waalidka ilmihi intay ku koriyaan haddana ilmihii xataa kufsigu feeri kufsigu adduunku wax xun buu ka yahay jarmalkan aad joogtid brada kufsiga iyo dilka kufsigaa xun aamisa marka saaxiibullaahi aniga aad baan uga xumahay ilaa haddaan la xanuunsanaa gawdha xalay kuwaa soo geliyeen muuqaaladeeda halaga baxsho hala xishoodo midda kalena dagaal yaroo ayaanta waxaa jiray oo nimankan mareexaani mursadaha la ismaageen oo aan isgalnay nimankii daarood markaanta sawirkii anta lasoo qaataa beji lasoo gelinaa waxaa leeyahay ninka waa ninka dil ani goormaan daarood noqday goormaan daarood noqda maxaa laga rabaa war xishooda ilaahay ka cabsada anigu anigu nin dhulka xamar ka imaado waxaa sinjiya farac u laheen xishooda ilaahay ka cabsada waa markii saddexaad gabar tii hore yaad gabadhii oo xabadda looga dhufan jiray xubintii taranka intay ka dhacday horta gabadhaas turkiya joogtaa eedinat turkiya joogtaa waata lasoo qaaday hadda turkiya ku sugan tahay ilaahay caafiyaad leenahay idaa caafimaad tamaasiyo laakiin dhibaatada mar dhinaca habeer gidirta ka dhacda mase dhinaca wallaahi arrintaa marka yaaba hadda lasoo wadaasinaya xibinta taranka ay u dhacda lakin hadda nimankan gaalkacyadu hadda xuduudday ka dhacda laleeyahay wuxuu ma habeer gidiraa mise waa daaroodkan kale wax dhibkan geystay
adeer wiik kooraa gabar kale ma fahantay wiik kooraa gabar kale la xoogay oo beesh dhanka galmudug laga xoogay ma fahantay sax wiigan dhanka budlaan laga xoogay imaanaysaa arrinkaan qof caadi sameeyey waa arrin aargoosa oo mar walba loogu talagalay in ummadda soomaaliyeed labada dhinac loogu dhibaateeyo labada dhinac isdhibaateynaya waa dad mooryaan ah u bahaystay inay ummadda soomaaliyeed dhibaateeyaan ummadda soomaaliyeed meesha wada degan inay wax soo kufsadaan kuwaan soo kufsadaan kuwaan soo kufsadaan meesha waddanka oo meesha uu noqdo meel qalalaasan mirna oo waa dareemi karaa haddana xishoomayaan gabadhoodii ay kufsadantay gajadkooda soo geliyaan kacab sawirkaaga iyo nimankan xamar iska dego oo siyaasadii xataa dhexgelinaya gabar yaroo dhimatay sawirkeeda inta sawirkeeda lagu soo dhejiya ama kaaga lagu soo dhejiya waxa leeyah ninkaa waa ninka gabadhii kufsada waa ceeb de wax laga xishooda wey ilaahay ka cabsada maxay taha damiirka in habla soomaaliyeed banaanbax haddana gaalkacay kusii samaynayaan oo ku hayaan raggiyaa wax kufsaday war raggi maa waxa wax kufsaday ee waxa waxa kufsada waxaa waa wiilashiina meesha nila joogo ee labada dhinac eh waa la wiilashiina ma ah ragga ooida waa kufaariinta nii ag joogto waa kufaariinta nii qabaan waa kufaariinta ilmo dhashay waa kufaariinta agtiina fadiyaan oo aa badarka siinaysiin anaga wax arkaya ana tusina heer gaalkacay maa kasoo jeedaa anaga kuma soo jeedna shaqana kumalin weligay gabaraa la kufsaday ra bismilla mag meeqaa la iska qaataa mataqaana soomaalidu inigu dhaqanki waa ka tageen weliba ana soomaali dhihi ma karay dadkan deegaanka dhulkaa dego anigu shaqo kumalihi inkastoo magac guud nagu saameynayo maanta caalamkii meel walba lagu qoraayo gabadh isha laga saaray oo silacsan oo haddaa xataa xishoonina dadkeedii fiiri sawirkeedii soo saarayaan maxamedoba mid laha arkay oo lelkasaa gabadhiiuu soo saaray oo xanuunsan oo dhimatay ilaahay u naxariste gabadhiyo meedkeedii bal marxuumadda bal maxow laa ilaaha ila allah maxamed rasuul aaw damiirkii dadnimada xagee dadka ka aaday qaniis aamus edebsan sida hooyadeed iisoo qoraysaa maruntaa diideysaan walaal aa xishoono farteeno halaad fiiqaagama harto anugu beri baan ka nahay 25 sano waa la isdilaa qaraxi wax walba waala isku geystaa laakiin noocaan aniga hadda arkaayo noocaan weligii arka maahan noocaan weligii maqla maahan dumarku waa xurmaysayhiin dumarku qabiil ma lahan dumarku iskama taabano ya aana xataa looma dilo dumarka anaga aana xataa uma dilin waagi qabiilka aanada la isku dil jiro ogeed fahmaysaa marka aadadkal social media ka xishooda dhuunta haddana sakayr haddana eh 12 jir aana laga dhiganayo 12 jir aana ee ka dhiganayaan war reer mudugow waxaad hadin waa dadka keliya dunida ugu daciifsan waa dadka keliya dunida ugu jaahilsan waa dadka keliya dunida ugu akhlaaqda daran waa wallaahi dadka mudug ka yimaado waxaa lagu leeyahay mudug waa dad wanaagsanaa ka yimaado dadka ugu xunaa ka yimaado mudug waxaa runta in la sheegaa fiican inaan la wadaago wallahi ani ma baqo ma fahan adeer dadkani mudug ka yimaado waa dad cawaan eh waa dad bilaan nasabiyad eh waa se wada dhimiye qabiilka hor ha noqdo haddoorba qabiilka a kasoo jeedo mudug ha noqdo waa dad doonayo mar walbaba inay social media balfiiyaan mid waxuu leyahy habar gidir waa ku jiraan wax dhib ka geystay inay ku jiraan maxamed jartin wey waxjartinkii fadaraa mudugoo ka yimaad kii akhlaaq dara mudugoo ka yimaad war heedhe war reer mudugow war maxaa idinka tihiin war cawaan waxaa tii ma garanayo war isqabta oo ragga waxaaaanin labada qabiil adeer bananka keena hadda gabadhaas fiiri hadda laba gabara ujeedaa oo ana aaqaano qabaailkooda aqaano waxay difaacayaan deegaankii dadka dhibka geystay waa gabar dhib loo geystay dhibki loo geystay meesha u heli leeday waxa isoo qoraysaa aflagaadii caynu soo qoraysaa inuu dadkaaniyo dadkan waxaa ku sheega ma aqaaniyo nasabnimadu waa u dhalashaniyo ilaahay baan ka magangelina waxaay wax lamida qofaan aqaano ama deegaan aan dego ama meel aan ka imaado in lagu sheego ilaahay baan ka magangelin ilaahayna ima tuso hadduu ilaahay itusayan waxaa ilahay ka baryaa inuu nafta iga qaado inta arki lahaa ama maqli lahaa ya qof xamar joog ama gabar xamar joogtaa saal loo galay intaa maqli lahay ilaahay nafta ha iga qaado ilaahayba ima tuso wax dhib ka sameeyay mas-uul ayada umaasantaa mas-uul cawaanta mudug aheyd kulli wixii mudug ka imaaday shiiq maba lihidiini adar yaala kor soo qabsada.
وحرنت إدين شاجو ألا أدهين وحرنت إدين شاجو ولا أدهين وحدوني سين وح كلامها إن شرفت الصوماليات شرفت الجبل ذاك عليه شرفت أمدك عليه إن عيبي سين ما هني عاودك المدوكي ماذا يا ورعاور هير المدوك رقيبتي فايتك صغرا ورا أنا المدوكي ماذا صغرا بل بل أني أركي وحاكي ما تين علي أركي بل مدوكي ماذا بل صغرا أنك صغبتين لابد قبيل أو أشيغاني واحا هنغطو لابد قبيل أن شيغي وإن أهاتا مدوكنا أركي ما تين ملهيلا يا سبحان الله سبحان الله اوكي وحي مدو كي ماذا ان فايت كحد وفرين يحي ان فايت كسو غلا وحي مدو كي ماذا انا بني اخاني انا بحد ان امدد كلا وحاك عصنا يا بطاعتم بينا ان فايت كسو غلنا اوكي وحا ودين يا ويبقى يا ساسا عبل وحا كنت هيني او وجهيني ادتك اوري كيني كريني ما لباتتني وصارك مرك ما لباتتني وصارك هذا ريالو ازدلة يا ازدلة دارتين كودها لكن هبلها يالا كالكوفسن انا يالا كاليجن لابدن نعو اهيستا ومامولكو قلمدوك امامولكو بودلان ولابد مامول وحال هذا يا لبدا قدومي لبدا نع كه قال كعيو دتك عيدا ماذا قلب كسيدو أنا هذا يا قاصد تبع وحال ذلا يا حي هذا رجال دتك أمان كود وسوق لادين ودت وح وحاتين دت عوان إيه أو دوني وما تسك إنا سكسي درتين قبيلك ولي وكتشرة دتك ويس لاين يان دتك ويس كفصان يان دتك ويس حوجان يان أو وطلع جشين هذا رو مد الصوماليات كقبطان أدير يالو أدير يالو أدير يالو أدير يالو وحنك عصنا يا ح يدري أدير مش عيد ما قلب كسيدو ونعكسن مش جيا وايق عطسي مش ويل قبيل بعد كتيرة أدير يالو ح ح يدنيو أدير يالو مش واحد جيسين دت عيد ما ونعكسن أو مامل كاسي سوكر لبدن أمان كودا أنت سوايق عطسي لما أد بني سلام الشعب كصومالية أنا يقف على كحشان عمله سيدا أسعتين با سيدا أسعتين با أرين كاني وحو إد ويهي وحبواي وهدا مغلي جرتي حول لك على دعي أو لك على عشنا يو هدا مغلي جرتي أنا لك على جلو نن اللي سود ديرو نك هدا وحمرسا كفسي كفسي كوجود ورمامل كجل مدوجو إمامل كبدلانو هذا ريالو إسكو ضيع إن إسكسور دبعتين إسكسور دبعتين دمانتي نقد بني سلام يا ما نو نعكس الشقبة عادلة قربني رجعنا دمانتي